وأنا جيت كلي أتي دولة ديمقراطية قالوا قصحة مركها حكومة دا هي عدة حلك هاي ساعة جيت كبايدو مظاهرات كيري لوجو دورنا هو ميت سلمية ومنا بتقليه وميت سعتان وميت جيت كلي قصوت هوسين أيوه مدحوينها كوا عضي جيت كي دور شوينك جيت كي ديمقراطية دي سومالنا كو عنا ماشي حقوق ده دستور جاءه مظاهرات كيس سعتان كهدانة كيري لهين ورقضوا كلا بيس دنا دمارات قاعدة لهين دلكو dalku ku burburi lahaa wax ka dhici lahaa wax aan wanaagsanayn waxaan ummada Soomaaliland u sheegaynaa mudaharaadka la isugu imanayo inuu nooc aan yahay laamaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda iyagana xisbi ahaan iyo ummadaha waxaan faraynaa inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha xuquuqdooda iyo xaq ay u leeyeen banaanbaxa oo ay ku ilaaliyaan jid nabadgelyo oo ayaga ka ilaaliyaan cadawga oo aan iyaga loo isticmaalin ciidanka qaranka iyo ciidanka bileyska iyo cid walow amniga gacan ku leena mudaharaadada xisbiyada mucaaradka isugu soo baxayaana muddo socon doona waa inay u diyaar garoobaan sidii ay nabadgelyada mudaharaadayaasha u xilayeen waxaan u sidana anagu waa boodad waxaan u sheegaynaana waa kelmad xaq ah waxaan ummada ugu baaqaynaana waa in ummadu ay ilaashato midnimadeeda wada jirkeeda xil jacayl waxa ka weyn jiritaanka ummadan iyo qiyamkeeda kursiga madaxweynahaana waxa ka weyn ummada nabadgelyadeeda jiritaankeega iyo joogitaankeena waxaynu ballana mudaharaad salmiya oo nabada oo inuu ku saxno xukuumadda jidka doorashooyinka dimuqraadiyadda ka baydha dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland